oo aanu ku suganahay magaalada Laascaanood een waxaan jeclaystay inaan ku wareejino raashin een isugu jira adu dhowr nooc ah raashin dhowr nooc ah een gudida 45 ah ee ka talisa gobolka Sool een raashinkaas ay soo dhiibeen 4 gabdhood oo beesha Aadan Cabdallaah ama Hajiile saa u taqaanaan aniga oo ah Khatar Maxamuud Cabdiraxmaan Aamina Maxamuud Cabdiraxmaan Ikraan Sandheere iyo Roodo Beesha waxaan leeyahay een ajir iyo xasanad Allah idin ka siiyo een maanta oo magaaladuna xor tahay wa alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan ku wareejin doonaa gudida een waxaanu salaamannaa gabdhaha noo keenay raashinka waanu ka gudoomaynay anagoo ah gudida 45 iyo tii hore 37 ka kooban een anagoo ah iyo ciidamo saadka saadka ciidankana anigu waliba aan taakulinta siinahay waanu ka gudoonay een insha Allah dhowr goor hore waa noo keenay kooda bar waa keenayaan een taakulada een halganka way ka soo qayb galeen hore waa soo qayb galeen haatan waa ka soo qayb galayaan ma insha Allah gabdhuhu iyaga kaliya ma aha waa farabadan yihiin halganka qof waliba meel buu kaga jiraa annaguna hadaanu nahay een gudidii hore iyo tan dambe 45 ka ma insha Allah waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dadka hartiyeed ama daarood ee noo soo gurmanaya ee wax walba noo keenayaan aad ugu mahadnaqanaa annaguna haddii aanu nahay gudidii tii hore iyo tii dambeba waajibaadka aanu leenahay waanu gudanay waanu gudanaynaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 4 gabdhood ee halka laga sheegay qabiilka Injiile ama Aadan Cabdalle horena waa u keeneen haddana waa keenayaan kan hadda u dambeeyana waa maanta ay keeneen waa 26kii bishii August ee 2023ka waa maalin weyn maanta oo waa maalintii koowaad ee dhulka gobolada Sool Sanaag iyo Cayn dhamaan uu xor yahay weeye aad iyo aad bay gabdhuhu mahadsan yihiin xoolahooda iyo xoogoodaba Allah u barakeeyo aad iyo aad baan u sharfaynaa een hambalyada ugu horeysa waxaan u dirayaa ciidanka deegaankan u dirayaa gobolada Sool Sanaag iyo Cayn een iyo madaxda sarsare ee haddii la ku rooyahay hoggaanka SSC een dadka shacabka ee dal iyo dibadba jooga ee taakulada tan haday xoola tahay iyo haday lacag tahay iyo haday raashin tahay iyo haday shidaal tahay qof waliba meeshu kaga aadaya aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay Allah barakeeyo kulli saxaafaduna aad iyo aad baan u salaamayaa ciidamaduna mar labaad iyo mar saddexaad guuleystaan leeyahay ku adkaysta dhulkiina oo salka dhiga oo iska eega cadowga si wacan isaga eega cadowga horena waa idin ku sheego dagaal casri ah la qaadaya waa anigii yidhi habeen afraad kii casriga ah shalaa la qaaday dalkana lagu soo celi gacantana lagu dhig saacado gudahood deegaankeenina dhammaan intuu leegyahay hadda gacantaan ku haynaa cid waliba sidaa ha ogaato hadda wixii ka dambeeya waxaan u gudbaynaa dhismihii maamulka sidii dhammaantii qaybihiisa kala duwan loo buuxin lahaa guddidii hore iyo guddidan dambena waa isugu jirnaa golaha 45-ka iyo guddidii hore 37-ka ahaa sidii baanu shaqooyinka u hayna waana sii wadi doonaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda haddaa tihiin iyo dadka kale hawlwadeenka ee shaqaynaya meel kastaba ha joogin Bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo